kulanka xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay maanta yeesheen waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana soo xaadiray 116 mudane. Ajenda kulanka ayaa ahaa ka doodista xeerka qoondada haweenka. Gudoonka golaha shacabka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey muushin ay ku seexan yihiin 132 xildhibaan. Muushinka ayaa la xiriira in kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka ay ku tartamaan doorashada soo socota kaliya haween, si loo xaqiijiyo qoondada haweenka. Ujeedo muushin ku saabsan in haweenka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuraastooda ay u tartamaan kaliya haween. Xildhibaanada ayaa sidoo kale si weyn ugu dooday xeerka qoondada haweenka. Kuraasta ragga gabdhuhu waa la tartami karaan, lixda kursiyaa naga maqan gabdhuhu waa u tartami karaan, laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo aan isdul taagaynaa 24 kursi ee maanta baarlamaanka fadhiya inay gadaal u noqon. Annaka sad kursi ma wadanna, laakiin waxaan xaq u leenahay iyo waxqabadka gabdhaha Soomaaliyeed waa la wada garanahay. Waan kula tartamayaa inta hadda joogtana noodaa waa sad kursi. Marka hooyooyinkii Soomaaliyeed inay sad kursi maanta ay mikrofoonku soo joogsadaan, aniga kulley daahiraa nooma filinayn. Aniga ninka waa inaan ka qaadaa kursiga, kursi waa inaan la tartamo ninka ka qaadaa. Waa inaan xaqi aan leeyahay haweenkan halkay ii yaallaan. Laakiin haddaan idhaahdo beeraha ma arta adduunka kale wili ma arta qolo la leeyahay kootaa loo xiray oo haweenaa loo xiray ma jiraan. Markaan anigu soo fariistay kadib, miyaa haween ahaan la igu xisaabinayaa? Anigu rag baa ila soo tartamay, kuraas aan lala tartamin ma jiro. Sharcigu waxaan u codaynay cod iyo qof. Warteedi barsanta hadday siyaasad tahay gabdhuhu ha tartamaan oo naftooda ha aaminaan hana isxisaabiyaan. 68 gabdhahabaa ku jira, gabdhaha maxaa soo qabateen? Waayaa u dhihi weysa ninka waa inuu kuwaaliti leeyahay, gabdho badan aqoonyahane ah oo bannaanka fadhiya jooga sacdiyo. Marka shame on you inaad dhexda gabartina kuwaaliti yeelata. Waay guddigay waa ku mahadsan yihiin in sadmursiin hadda loo sii si loo soo gaarsiiyo meesha ay joogaan. Gabdhahana xaqooda in la siiyo waaye, weliba xaqooda maanta oo maalintoodii laga dhigay in la siiyo waaye. Anigana dadka xaqaas taageersanaan ahay. Horta mooshinkii aan saxiixay waxaan u malaynayaa Caashikoos iyo Khadra ayaa iga saxiixeen oo ka laaban maayo waayo. Markaan saxiixa ayaa waxaan idhi waxaan uga hamranayaa hooyaa ka dhalatay naaskii habreeda iga hiilinaya, laakiin meesha taalo marka. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.